laakiin aad dadkii la shaqo loogu talagelin shaqarta gabarkii ligeed loogu talagelin dadka jaahiliyiin oo casr jaahiliyiin heesto oo rag casr jaahiliyiin ku dhegan naadeer oo gabar kiligeed lama abuurine ilaahay annagoo dhan noo abuuro shaqo la qabta gabdhaha commandos ka gor gor adawgaygana ku furayo walwal koos waxa qaba anigoona tababar asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu asxaabta khaali amiral boy joogtaan waxaan leeyahay habeen wanaagsan habeen inoo tahay saaragtaan ilaahay noo shidan maasha allah maanta waxaa waaye nadaafada guriga laga shaqeynaya ma garagteen iskoobaa lawataa saa aragtiin waxa waaye caawa nadaafada guriga la qabanayaa sababtoo ah sababtaas waxaa noo keenay inaan guri habeennimo nadiifino waxaa kalay coronavirus oo na baray in guriga la joogo stay home lagu jiro stay homeka waxaa noo sii dhigtay hallaha clean the house waxaa ladhaho gurigaan nadiifinaynaa clean the house hadda xaaqana bilaabanaya ma garagteen kadib waxaa aragteen weel la dhaqay guri la tirtiray weligaa guri ma dhaqanayna waa waxaa khibrad guriya xaalad bayes ma qasna la soo sheegay ma qasna ma qahin ka sheegay dadkan keen joogay tagal qahin sheegay dadkan نصف الايمان ما قبل كان لا يمي باقي انا ما حي يسع اسمه لا بعد ذيك المول اللي كان حاوي وا كل هذه اللي مو كل هذه اللي كل الساعه ما حاول كان يا كتوت سوق قيلاي غير غير كنت سوق jibs marka haway ninkana guriga xaqa ku kaca soo nadiif raa inta maxaa kugu jiro jikada maata calaawa u taalo caduud u hagaajina anaga wax ma qabanay kaamirada ishayna u socd laakiin kaamiraman calanaba trabad isumeed kaamirada ashaa isulaay maalintan shakastaa intay muruddaa soo kaca هو شيء هو يسميه سعر التين ما كان شغاله هو عصير على عبد الله ايش عامل ترموس شاح وش هذا مستر وبعدين اتفق ابو عبدنا اكسفاتر فاشون خطره قلت انا بسم الله هوتيل فايف ستار عادي جريب فايف ستار نك عادي جريب ما عادي انت مسلسلك يعني عادي جريب مسلسلك وين ما عادي البرج ذاك فنيق حاجه ده لا حاجه جنايا ولا حاجه باير حاجه كده سي ولا مش حاجه الا حق وحاطه مش خساله بايطال باير عور وش خيناله kuwa winuma guri xaq la dheer kaal iska arag tan haa kuna kaan in saaxada ay soo sheegan tan haa kuna kaan saaxada haa أول شيء قيدنا ترى صوت الإيمو يمكن تزيد. والله. لكن هالين جوانيا كاميرا ما يقدر تأخذ واحد. ما شاء الله. كاميرا تسويتو. حكسترس لك أومان بس شامبو. شامبو عارف وهو بدر وادري. وين شامر أومان كتير جمبي. أو أمك لتروح. أمك يهرب من عزمين. ديوان مجيري جيري جيري ترجيلو والله. أمين لي مجيري. كحاوي تشوف سمبيو بات تشوف كم أقارن بندسي سمبيو ما لا بقارن بس أنا بسم الله ما شاء الله معلم أقارن
dumarkii oo dhan hadda waxay dhahaan ragga shaqeeya dhahaan waxa lagu leeyahay hadhow hadda anigu guriga yeelin
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.